sidoo kale qof walba saa ogtihiin hooyadiisa as wax ku yahay walaahi been midiin sheegaya ani hooyadii zaaid aan u jeclahay qof walba soomaali ah ama qof walba oo bini aadan ah hooyadii jeclayn ma jiraan umlayna laakiin aniga hooyaday waxa waaye saaxiibtay waaye ogtahay mas-uuliyiinta gootorkii markaan la kulmay inay ii sheegeen in la samaynayo qiimo dhimis bisha ramadaan awgeed haddaba hore u gaar shirkadda gootorkan stadihaddaba wixii faahfaahin ah ama warbixin dheeraad ah kala xiriir nambarada iyo adreska shaashadda kuu saaran hana ilaaway inaad dhahdo from kamaal asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh waa insaan saxbaday meelkas adduunka ka joogtiin waxaan idin leeyahay waxaad aaminsan ahay maanta videon saa mawduucis hoos ka soo aragteen waay ama saa macnaha titleka arkoysid ha titleka hadaan ka arkoysid haddaan kuu sheego ama hadaan kuu sheegay enjoy le waay laakiin waan kuu sheegaa video mawduucis wax waaye aniga ahaan etoobiya hooyaday maa usoo kaxeeyey caafimaad ahaan horta jawaabta waxaan ku dhedheeraanayo ama waxaan sii tafatiraayo maba ahbo maya hooyaday maasha allah caafimaadkeeda taam waa ilaaha u ziyaadiyo sidoo kalena hooyooyin soomaaliyeed oo dhan caafimaadkooda ilaaha u ziyaadiyo titleka saas keliya ma ka dhigi laakiin waa iloobiya titleka waxaa kaloo ka dhigi iyo hadiyado ay ii keeneen daydaydaash saas miya horta ha waa laga yaaba saas ka dhigo mawduuca waxaa laga yaabaa markii koo aan soo fadhiisanay wax kalena ku fikiro hadda kadibna ama markiin duubana wax kale niidiga kusoo dhaco ahay marka kolley muhiimadda wax waaye in aan idin sheego hooyaday in aan isoo raacni laakiin caafimaad ma usoo kaxeynin hooyaday waa isoo raacni laakiin arrin kale aan usoo baxnay arrin kale haddiin dhaho waxaa laga yaabaa dadka qaar inay is dhahaan arrinta kale kamaal calaabta laysku ogaaya miya kolley waxa waaye wax walba waa la socon doonteen hooy xitaa commentkaas waa akhrisay oo aad soo dhahdeen inta ilaa aragti kamaal hooyadiis inuu caafimaad u keenay etoobiya like saar kolley saa hor idinku sheegi waaye hooyaday caafimaadkeeda tamaam waaye maasha allah caafimaadkeedana ilaah u ziyaadiyo hooyooyinka soomaaliyeedna sidoo kale ilaah u ziyaadiyo caafimaadkooda insha allah kolley taasna waa idinka jaahil bixiyey aan umlaynaa meesha waxaa ka baxay hooyaday inaa caafimaad etoobiya u keenay tuhunka ku jiray ama dadka isdhahayeen waa clear garoobay macnaha si waadax a ugu hadlay sidoo kale qof walba saa ogtihiin hooyadiisa as wax ku yahay walaahi been midiin sheegaya ani hooyaday zaaid aan u jeclahay qof walba soomaali ah ama qof walba oo bini aadan ah hooyadiis jeclayn ma jiraan umlayna laakiin aniga hooyaday waxa waaye saaxiibtay waaye walaashay waaye hooyadayna waaye walaashay maan lahay may saaxiibtay waaye hooyaday waaye mar walbana waxaa fiican qof waalidkaaga ah markii saaxiib aad ka dhigato hooyaday aadaa isku fahanay waxaan xasuustaa xitaa shalay meesha aan jirnay casuumaadda hooy waa ila socotay markii gabadhii aragtay waxay dhahday hooyaday iyo walaashadeeda socnay marka waxay dhahday kamaal hooyada ayaa waaya macnaha hooyo waxay ka dhigan tahay labadeen markii socno in loo arki karo inaan walaal nahay sidoo kale hadiyadahan agteeda yaalo waxaa loogu talagalay ama waxaa jiro qaar hooyo looga talagalay oo loo keenay aa jiro marka mawduuca caafimaad ahaan in loo keenay meesha aan u gudbaa waa idin tafatir aan umlaynaa marka hadiyadahan aan usoo laabano hadiyadahan aan rabaa in aan enjoy idinkaga dhiga aan tus macnaa hadiyadahan horta waxaa keenay qof idinka idinka mid ah horta waa mahadsantahay aan leeyahay qof walbo hadiyad ila soo jeclaado horta qofka markii hadiyad lala soo jeclaanayo qof waxa waaye walaalkaa dhigtay aad ku jecel jecelka aan sheegaya micnaheeda ma aha jecelkii la yaqaani ma aha walaalnima ku jeclaado ha anigaba qof walbo walaahi been midiin sheegaay xalina gabol waa ugula hadlay waxay dhahday kamaal markii kaamirad laga arkayo ama lagaa daawanayo iyo markii reality lagula kulmo isku mid maaha waxaa aad u wanaagsan tahay markii reality lagula kulmo horta aniga waa u sheegay waxaan dhahay dabeecadeed waxa waaye qofka markiis idhaho kamaal waa ku aqaanaa macnaheeda waxa waye qofkan social media iskaa daawadaa youtube-ka iskaa daawadaa anigana waxaan dhahay qofka saas idhaho iyo qofka caadi ahaan aa isku barano macnaha saa ognahay dadka waa kaliyihiin dad social media ku xiran iyo dad aan daawanina jiro dadka caadiga social media ku xirneen sidaa ula dhaqmo iyo dadka aniga ii yaqaano social media ku xiran oo itaageero ama idaawado si ula dhaqmo isku mid maaha waana u sheegay iyada waxaan dhahay qofka markiis idhaho waa ku taageeraa ama waa ku daawadaa waxaan u qadariyaa qof walaalkayga oo kale ah oo aad aa u jeclahay dadka qaar waa ila yaabaan waxay dhahaan kamaal dadka markii koo isbaranayaan xoogaa macnaha qof haska dhigaa inaas hadda baranayo oo kale laakiin adi adoo hadda qofka baranayo waxaa loo malaynaa in sanadooyin ama bilooyin ama hore isku taqaaneen
taas enjoyment ka mid tahay mar walba waan jeclahay qofka markii si dhaw waa ku taageeraa waa ku daawadaa inaan enjoy ka dhigo sidoo kale qofka markii aas ku daawado macnaheeda ma markii kula kulmay markaas isku barnooyo aniga waxaan aaminsanahay qofka i daawanayo markii ila kulmay mar hore naas bartay ama hore naas i bartay marka qof hore i bartay se ula dhaqma ama se ula hadla qof hadis barnooyo ogala may marka adiga maadaama hore aa i bartay anigana waxay ila macna tahay markaas inaan ku bartay ahay marka insha Allah waxa way kana enjoy ka dhigeyna horta waxaan halkan aad u mahadcelinaa walaalahayga Naciima Najma sidoo kale ishek gabadhii magaceeda Samir maya Samir maya Samira Samir maya tahay gabadha ya ilbaaga kulli muhiimad waxa waa qalbi furnaant iyo walaaltinimada la isku qaabilo magac muhiimada maaha waan la iloobi karaa magac laakiin muhiimad waxa waa walaalka waxa aala jeclaato inaan enjoy ugu dhigto ha marka insha Allah kana ku bilaabayna kan waxa waa ki oo hooyo ku jira idin sheegay waay khisadan waa idin raacina macnaha horta kan waxa ku jiro masha Allah sali aa ku jiro sali waay kan masha Allah sidoo kale inta waxa ku jiro kan waa taxanna umleena farta saan loo gashanaa tusbaha waay tusbaha ha تصبح واي او جدي سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله الحمد لله الحمد لله الحمد لله الله اكبر الله اكبر الله اكبر تصبح واي كان سيدو كلا وحا كوجيرو ما شاء الله كتاب كتاب قران ما شاء الله وحان امن سنهي هديتها ام واحد اسكو هديه ميدكا او خالصن ناس كتاب ياي ما شاء الله يعني سيدو كلا يعني اذنك الهوبين غبدن وحاي دهدي كمال اي دهدي ايتوبيا اي دهدي ا جوقتا انا جيل waxaa lahay waxaa loo isticmaalaa si enjoy nimo waxaan ku balan qaaday dhahdi maalin walba hal caagad inaan ku keeno wow thank you uncle yahay waa ujeeda mo caagad enjoy way sidoo kale shalay xitaa waa ikeenti shalay laakiin aanan mashquulsanahay magribada ay amalan soo qaatay markaas ay aragtay inaan soo qaadanay waxaan aad kamaal ada isdishayda aanaha zafniye ka noqonayaan waxaa lagu talagalay in markii la keeno in enjoy aggregated hada mujeeda enjoy ka dhigoya ان وقتي كان كله ولي واي ولي ما ميعن معنا زبني من اخوني اهي سوكله خسر ادي شيغاي او غبدن حدل اي دحدي ايلو واي حدل واي دحدي كما لا دحدي هويدا وحا املينها 70 جير مركي اركي كلها ان وحاب لو ملينا اني كل دلت ام ولا شايت اي ورتا ان وحا واي هوين خر ان وحا جيرو ان ويلشود اوردك اه اما علمهود اوردك اه ila isla ekihiin maana isku daa amal waay malis dhahayo in hooyo waay wiilkeed waan mid dhahayo alxamdulillaah kulli waxa waay saadiin sheeg waay hooyadii sababta aan saaxib ugu dhigti ma fahmi kartaa umleena marka kulli thank you allah walaashi khali idana sidoo kale intan bacdan wax kala ku jiro bacdan wax kala ku jiro bacdan waxa ku jiro khadrameeno gudan qadad tii xali bacdan wax kala ku jiro kulli waa furayna waa sa fiirineyna ma qasmeysa markaagi marka yaa tan jibrilna hey parfum aan umleena kan kulli waa fura waa fura marka qabana oo baqa واو عمر سنا معنا هوري انجوي واي سيدو كلا وحا كو جيرو قصا عرفو ان خاوي تلو اوكي هذا وامر يا برفو هيك انا واو واو كنا برفو انت وجدا واو تبيع عن السعر فوق انجوي واي كنا برفو واي كنا كل ولا شيء اذا ثانك يو عليها خضره ان هذا وما سنتهي قلبي وناك هذا يو سي ولا لها اما قفك ولا لك او احترامتك قبل ان كل ان خسير اي شيء كيسي وحيد هذا كمال
سان كوسو أرداي ده فوره حتى واي كله وحرجنا فوره هاي إنها هشي إنجوي أتا هذا أهي مركا إن ميت كلا جرتو أو أنت كوجرتو إن جبرنا النعيمة أهي نعيمة إذا أنا كله هديدا مركي سينيزي مدى إيجا عصتي أت عدنا السعني عدنا هالله كمال على هالله بح جوي الله وجوي مركا كمال على هديدا هديد خالق واي هذا مركا واحد دويس باك جراوند كذا سارة إذا هذي أهي مركا وافيرين هنا وحيت هاي إن واسلا أركدونا أنا وامر يا واحد ما أركو يعني خطر ما كوجر تقول يا خطر ما كوجر لا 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 كنا فرينا مركو حكو جرو أوكي كان شوكولات واي املنا ماجيك شوكولات لوس اي لوس وان جعلها انجوي باي كان حوا يا لوف او كودغن اوكي كان واي املنا كان ايديس باك جراوند كاغ سارو سام يا انا اه انجوي باي شوك واحد راكو جرو املنا اه واحد راكو جرو واحد راكو جرو هاي ذا رات انت يا انت ديك ادي انت اي سورن هاي انجوي ساعات واي كان اه ساعات انجوي ايوه وكان سو جدا ساعه وقتنا ثانك يو ولا شيء خال نعيمه هذا وما سنتهي ساعدنا وان كهلي انجوي وان فانزي ساعدنا وفرا وحوي ساعدنا مركي ساعد كسل جينا ولا فرا وحقت بلا سعلنا طور زفنيد مركا سان دهدنا اه سان سلو حراه وريا حرنا وريا وسخ هي انجوي وقتنا لكن وحير وبنتهي ولا يرين كرا وانا يريسنا تاس انجوي انك متاي كله ثانك يو عليه افر بتون اللي ده ورا انجوي ما ساعد كورن ثانك يو كله ولا شي خالي مركه واخ كلمه ديما كان واي ام لنا كله جيت كاي شيغي سكدال سوره اي ديزي شوكولات واي كان مول سوره كلو شوكولات اما فيور ها واي ام لنا كان واي ام لنا كان سوره اي تودي مركه كله لبدن كيسي هي ام لبد بو سوره سانا لا سوره انجوي واي كله ان شاء الله فيديو كان انت سا او تلغلي سدو كلو واخ واي انجوي اي marka thank you wallahi waxa idrin siiseen en meel kasta aan taga meel kasta aan joogo dad walaalahayga aad ii jecel ahay si walaalti aad ii jecel in ay joogan taas aad ugu faraxsanahay aadan u maasteen dhamaadiin oo kuma siitin madan muqaqan maasteen muqaqan muqaq xiga inta aan ku xadina bisbashi barwaaq yaa faad inshaallah bye bye